habeenimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo jaamacadii ku guuleysatay tartanka adeegga bulshada oo sanadkan ka qayb galay in arday ka kala socotay 16 jaamacadood. waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay gudoomiyaha bangiga dhexe wasiiro agaasimiyaal xildhibaano ganacsato madax ka kala socotay jaamacadaha dalka iyo matar sharaf kale. barnaamijkan waxaa sanadkii 7aad maalgeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank. horena halkaasi waxaa ka hadlay aasaasaha barnaamijkani xafsan mubaarak ibraahin r iyo sidoo kale gudoomiyaha bangiga caalamiga ee Premier Bank nuuruddiin cabdi cilmi iyo axmed muuse oo ka mid ahaa guddiga garsoorka ee barnaamijkani. runtii barnaamijkan wuxuu bilaabmay 8 sano ka hor. waxaan ku bilaabay fikrad yar oo ahayd ardayda jaamacad ka dhigta kulliyadda ganacsiga inay u baahan yihiin practicaly bal inay ganacsi abuuraan. fikraddii runtii markay igu soo dhacday oo sidii jaamacadka dalka ardayda kulliyadda ay taxadar tamaan oo ganacsi ku tartamaan bal inay abuuraan business proposal ha qoraan ayaa waxaa dhacday inaan horgeeyay ganacsatadeena waaweyn ee dalka qaar ka mid ah. inta badan ganacsatadu fikraddu markay cusub tahay kuma dhiiradaan, waanay ka warwareegaa. alxamdulilah, laakiinse bankiga Premier Bank markii madaxdiisa aan ula tegay isla markiiba fikraddii way qaatay, isla markiina waa fuliyay. dhahantii muddo kooban markaa barnaamijku wuxuu noqday barnaamij runtii caan noqday. 8 sano ayaa hadda la soo qabanayay. inta badan 8 sano marka 2 sano laga reebo, inta kale wuxuu ku saabsanaa tartanka ganacsigu ku saabsanaa. laakiinse 2 sano ka mid ah oo sanadkan iyo sanad hore ah ayaa isaga runtii waxaan ku darnay barnaamijka inuu noqdo tartanka adeegga bulshada oo runtii dadkeena aan runtii suurtagal u ahayn inay ka qayb qaataan dee ganacsi. dadkeena runtii guryaha ku jira baahiyaha gaarka qaba inaan dadka looga faa'iideeyo. barnaamijkan halabuurku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu talagalay inuu uga shaqeeyo danta guud. qaybuu ka yahay runtii uu qayb kooban uu ka yahay wuxuu bangigu door ka ciyaaraa baahiyaadka guriga kale bulshada soo baxa, abaaruu qayb ka qaatay, dhibaatooyinka aynu soo gaaray suuqyadeena gubtay oo ahayn iyo wajaala iyo wixii contribution oo tawfiiq qayb galay. maalin kasta waxaa taagan baahi bulsho oo maaragtay bangiga loo keenayo. laakiin barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay. waxaanu sameynay dee miidiyaha baahiyay oo waxaanu sameynay qorshe ah inay bulshada qabooda aragto. waxaan is leeyahay 2 arrimood oo muhiima barnaamijka ka soo baxay ujeedooyinkii laga lahaa runtii lagu gaaray. waxaa ka mid ah in wax yar oo kooban wuxuu weyn lagu qoro. haddaad dib barnaamijka la socoteen 16 mashruuc, 16 fikradood baa ay dhalinyartu ku tartameen. xamisaa gulley faahfaahintana runtii aan uga tegayaa 16 fikradood ka mid ah wax yar oo kooban oo lacag koobana ayaa runtii wax weyn lagu qabtay. talabaadna waxa weeye in bulshada Soomaaliland lagu soo jeediyo danta guud. waxaan isleeyay barnaamij taaba ku guuleystay. qof kastoo daawaday, qof kastoo arkay, waxaa ku soo dhacday niyad iyo maaragtay dadaal ah aduna tol rool cankeel ciyaar karays oo wax ku qaban karta. waxaan aaminsanahay in dad badan ay dhiirigelisay oo in maaragtay arrimo baartay bulshada ay maaragtay kusoo jeedisay. barnaamijku wuxuu sidoo kale dhiirigelinayaa cid kasta oo arrimaha bulshada soo jeeda. yaanay ahayn in la kala haray, yaanay ahayn in la kala haray 16 kooxood sidee kooxood loo arkay hawsha sii wadaan oo mar labaad iyagu ay saameyn kale sii sameeyaan. markaanu waa dhalinyarta waxaan ku lahayn markaa kan taagantiin guuliyo guudarro maa tartanna maa hawshun baa la rabaa. hawshuna qabateen inay kooxi sii wado hawshii hawl labaad ay ku daraan. dhankoodayguna halkaasi waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabaddani. sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo anigoo furitaankeena joogay. mar labaad aan nasiib u yeesho inaan caawana halkan idinkala soo qayb galo kuna dhiirigeliyo dhammaan idin ka qayb qaadatay. waxaan qabaa 8 kooxood oo la dareeyay. haddii bangiyada kale iyo hay-adaha kale iyo ganacsada kale ay ku dayan lahaayeen oo Hargeysa 100 ilaa 200 kooxood la gelin lahaa, wax weynay ka qaban lahayd.
runtii mashruucaad wax badan buu ahaa anaga khuseysa arrintaasi mas-uuliyaddii waxbarashada haya 8 jaamacadood oo ardaydu wax ku baranayso oo runtii ka qayb galayna waxa weeye waa wax weyn berigan baan waxaa leenahay abaal baad noo gashay waxaa soo saartay jawharadii iyo qurxodayadii anagaad noo shaqaysay maanta alxamdulilah rabbil caalamiin weligu waxaa ka mid ahaa goobihii waxbarashada ee madrasad qur-aan iyo iskuul inay labadaba si fiican u ribergareeyeen qurxiyeenna waana wax weyn runtii abaalka waad ugu leedihiin qoladii samaysay iskuulka in sha allahu tacaala shahaadan siin doonaa maanta waana abaal la idinku leeyahay aad ugu mahadnaqayaa ciddii hindistay fikirka la timid rayga soo jeedisay iyo ciddii ka qaadatay rayga qaadatay ee suuragelisay ee fulisay ee munaasabadan iyo tii kale horeba suuragelisay ilaahay ha idinka abaal ka mariyo hooyo waajib idin saarnaabaad gudateen ummadiinaad ka farxiseen albaab baad dadka u furteen tusaalead noqoteen waxaan ilaahay ka baryayaa in dadka kale qalbigooda u furo oo lagu daydo oo howlaha iyo qaar la mida lagu dhaqaaqo waxaan aad ugu faraxsanahay ay ii tahay inaan maanta idin hor imaado anigoo matalaya golahaygii deegaanka caasimada hargeysa anigoo la qaybsanaya farxadda weyn ee barnaamijkan qiimihiisu hal xaflad lagu soo koobi kareen waa barnaamij sheegaya sida dhabta ah ay bedeli karno una badbaadin karno nolosha qof qoys iyo qaranba aada iyo aada baan ugu bogaadinayaa banka premier bank ee hormuudnimada uu sameeyey ee ku aadan mas-uuliyadda bulsho ee uu qaatay haddii ay noqoto ganacsatadii hore ee lasoo saaray dhallinyarada ahaaba iyo haddii ay noqoto barnaamijkan adeega bulshada runtii lagu kobcinayo koowaad aan u hambalyeeyo dhallinyarada barnaamijyada cajiibka ah ee samafalka ah kasoo sameeyey muddadii uu tartankan socday annagu ka hadhab ahaan waxaanu aada ugu xirnay qaybta halabuurka ganacsiga oo doorkeyga ugu weyn ahaa laakiin dhallinyaradu mar walba waxa weeyaan xoogga ummadda in maskaxdooda la jidayo oo la baro in ay bulshadoodii wax ku celiyaan wixii ay baranayeenna si practical ay u sameeya waxay siinaysaa fursad ay mar dhow bulshada ku dareemi karaan xanuunkooda aan se uga mahadnaqo baanka iyo jaamacadihii iska kaashaday waxqabadkaas iyo hawlwadeenadii iyo walagu fuugnaa dhammaantoodba ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha bangiga dhexe ee somalilan isagoona ku bogaadiyey bangiga caalamiga ee premier bank barnaamijkani baan bogaadinaya premier bank hawsha qiimaha leh ee joogtada leh ee sanad walba ugu qabto bulshadiisa halabuurka ganacsiga oo runtii kiisi deedaad ah wax weyn oo saameyn lehna runtii muddada kala duwan bulshada u qabtay ganacsiyadii ay maalgeliyeenna qaarkood ay taabo galeen waxaa kaloo sii bogaadinayaa runtii sanadkan barnaamijka qiimaha leh ay doorteen oo ah u adeegidda bulshada gabagabadiina halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu siiyey xubno ka qayb qaatay barnaamijkani iyo ardaydii ka kala socotay jaamacadaha dalka ka qayb qaatay barnaamijkani iyadoona saddexda jaamacadood ee kala bedir adna iyo gulis ay galeen kaalmaha koowaad labaad iyo saddexaad ee tartanka adeega bulshada ismaan axmed ismaan sab tv hargeysa